kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba aa joogtid kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta siyaasada ee arimaha sirdoonka waa labaiyo tobanka bisha februaaryo sannadka laba kun iyo labaatan qodobada barnaamijkana waxaa qeyb ka noqon doona maanta xubno ka socday sirdoonka dowlada masar oo tagay magaalada kaza محيتها فرين تا إسرائيل اللي جارسية أوروكا جوابت حماس جوابتا حماس يكاب بحيان فرين ميد إسرائيل محيطة تا حبناها سردون كدولة دا مصر مرين كغزة معلومات كو سابسان أيان كو غلو وداياك وحكروا هاد داون تان وركي بيدك بيد دجالا ذا يضل كسيريا إردوغان ولا جارسيا فرينك قد تمد مرايكن كدونالد ترامب أو جربستاج أو موجي إذا مدى بشار الاسد أسد هاي صوت الدولة ذا هروش تركي مركان إسكو وفهم لا أي حالة دا قبل كحلب مرايكن كوسا إذا يصدونا من مدوج الصوك على دحجة الدولة ذا معلومات كاسيا داون qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona safiirrada dowladaha carabta oo ugu baaqay dowlada britain inay kasoo horjeesato heshiiska qarniga oo uu saxiixay madaxweyne donald trump qaybta ugu dambaysana waxaad ku daawan doontaan macluumaad ku saabsan sidee ayay suurtagal ku noqonaysaa in madaxweynihi hore ee dalka sudaan cumar xasan albashiir loo gacangeliyo maxkamada i c c qodobadaasio waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay intaan barnaamijka kuguda jirno ayaad daawan doontaan insha allah mar kale kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta siyaasada iyo arrimaha sirdoonka soo gudbinta muuqaalkan waxaa taabogeliya shirkadda kulansa online alaabo kala duwan ayay ku haysaa shirkadda haddii aad u baahan tahay inaad iibsato kala xihiir nambarka meesha ku qoran ama booqa begka facebooka ay ku leeyihiin oo aan soo dhigi doono qaybta ugu sarraysa commentiga mahadsanid waa hagaag daawadyaa aan ku hormarno az iyo saraakiisha sirdoonka e dowlada masar ee tagayhalkaasi saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda masar ayaa gaaray magaalada kaza maalintii shalay iyadoo ujeeddadu ay tahay inay dhexdhexaadiyaan aadna u xoojiyaan heshiiskii xabajoojintahaa ee u dhexeeyay xamaas iyo israa'el sida lagu daabacay wargeysa lagu magacaabo jewish news ama ka hadla arrimaha yahuudda oo ka soo baxa dhulka israa'eil wafdiga sirdoonka dowladda masar ayaa waxaa hogaaminaya axmed cabdiqaaliq madaxa xafiiska falastiiniyiinta ee adeega sirdoonka guud ee dowladda masar ujeedada wafdigan ay utageen magaalada khaza ayaa waxay tahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xabajoojinta udhexaysa israaiil iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ee falastiiniyiinta waxaana sidaasi lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay saraakiisha ciidanka difaaca ee israa'iil socdaalkan ayaa kusoo aadaya saacadoon kadib markii diyaaradaha dagaalka israa'iil ay bartilmaamaydsadeen xubno ka tirsan ciidanka xamaas xilni ay ku sugnaayeen koonfurta في امريكا غزه sida lagu daabacay wargeyska middl east i goobaha la duqeeyey waxaa kamid ahaa xarun ciidanka milatariga ee xamaas ay ciidamada ay ku tababaraan iyo goob ka qeyb qaadanaysa kaabayaasha militariga ee xamaas wafdiga kasocda sirdoonka dowlada masar ayaa mas-uuliyiinta sirdoonka ee xamaas waxay gaarsiiyeen fariin hanjabaad ahayd oo ay ka wadeen israaiil taasi oo ay ahayd haddii dhaqdhaqaaqa xamaas aysan joojin duqeymaha iyo weerarada gudaha israaiil ay ka geysanayaan in israail ay dharbaaxo kulal ay gaarsiin doonto xamaas dowlada masar ayaa arintaani waxay ku heleysaataageerada mrykanka iyo caalamka dhinaca kalena xamaas ayaa waxay ka jawaabeen fariinta kaga timid dhanka israa'iil waxaana mas-uuliyiinta xamaas ay sheegeen inaysan dooneynin wax walba oo xaaladda kasii daraya balse aysan ka aamusi doonin haddii dhibaato ay la kulmaan shacabka falastiiniyiinta islamarkaana ay doonayaan in shacabka falastiiniyiinta ee dhanka xuduudda ay helaan gargaarka bini-aadannimada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin sanadihii lasoo dhaafay saraakiisha sirdoonka ee dowladda masar ayaa doorweyn ka ciyaarayay ka hortagga dagaalada dhex maraya israa'il iyo xamaas waxaana sidoo kale ay ku guuleysteen inay hantaan quluubta labada dhinac aaminaadna ay ka helaan xamaas iyo israa'eil wargeeska times of israa'il oo dhankiisa ka soo baxay israail ayaa shaaca ka qaaday in isfahamka labada dhinac ay keentay in israa'iil ay xanibaaday ka qaado dhaqdhaqaaqa alaabaha galaya iyo kuwa kasoo baxaya ghaza iyadoo ay ku bedelatay in xamaas dhankooda ay ka qayb noqdaan adkeynta ammaanka dhanka xuduudda saraakiisha sirdoonka ee dowlada masar ayaa la sheegay in ay kulamadii ay la qaateen xamaas ay kaga dhaadhiciyeen in la sii kordhiyo xabajoojinta labada dhinac u dhexaysa isla markaana ay joojiyaan dhanka xamaas dhaqdhaqaaqyada iyo gantaalada ay ku ridayaan dhulka si looga baahsado weeraro jawaab ah oo isra'iil ka yimaada waxaan filayaa inaad macluumaadyo ka ogaateen safarkaasi iyo sidoo kale şey, waxyaabaha ay mas-uuliyiinta sirdoonka masar ay kala kulmeen ururka xamaas markaana aan eegno dagaalada ka soconaya wadanka syriya oo weji kala yeeshay jawaabta erdogan iyo fariinta erdogan kaga timid madaxweyne trump xaaladda dagaalada siyaasadeed iyo midda iska hor imaad ee ka jirta dalkaasi syriya ayaa yeeshay weji kale oo ka duwan midkii hore ay ku jirtay kadib markii toddobaadkan iyo kii lasoo dhaafaybay askar y iska dileen dowladaha turkiga iyo syriya oo bashaar al asad iyo erdogan ay kala hogaamiyaan كوحاها كاور دولة سوريا سيريا يتاقيرا يا دولة او إذا مدى بشارع الأسد إلى هايان وحنا ديارات لغو سوري وغوي قلبي دالكا سي سيريا حبنا سيريا ايا وكالا انا دولة دالكا تركيقا وشيقاي ان ديارات دا سي سي لغو برت اي مريسي او كوتا سراقب اي iyadoo xaalka sidaasi uu yahay ayaa dowladda turkiga waxaa fariin ee u dirtay dowladaha iiraan iyo ruushka oo taageero siiya xukuumadda iyo ciidamada bashaar al asad turkiga ayaa sheegay in ruushka iyo iiraan ay waajib ay ku tahay xilligan inay joojiyaan gardarada xukuumadda syriya ee ka wada gobolka idlib sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga waxaa dowladda syriya lagu eedeeyay inay jebisay xabajoojintii la gaaray labaiyo tobankii bishii janaayo ee sanadkan waxaana idlib ku xooganaa xogaaga kasoo horjeeda dowladda suuriya iyo kooxaha mucaaradka ah tan iyo sanadkii laba kun koo iyo tobankii bishii sebteembar ee sanadkii labakun siddeed iyo tobankii waxaa dowladaha turkiga iyo ruushka ee isku raaceen in xalab loo rogo goob ka caagan waxyeelada rayidka halkaasi oo falalka gardarada ah si cad looga mamnuucay maraykanka ayaa ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaade dalka syriya iyo askarta laga dilay dowladda turkiga waxaana markaan maraykanka u muuqdaa mid kaliya taageero iyo dhambaale tacsiya u diray dowladda turkiga xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka mike bompio ayaa ugu horeyn tacsi wuxau u diray dowladda turkiga isagoo kaga tacsiyadeeyey askartii kaga dhimatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi syriya wuxuu sidoo kale uu cambaaraeyay weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay waqooyi galbeed dalka syriya gaar ahaana xalab wuxuu bompio uu sheegay in dowladda syriya ee bashaar al asad iyo dowladda ruushka looga baahan yahay inay joojiyaan weerarada ka socda gobolkaas <muchas> hadalkaasi ayaa kusoo aaday iyadoo mareykanka ay magaalada ankare u direen wakiilkooda gaarka ee xaalada syriya jim jefry kaasi oo gaaray magaalada ankare isaga oo sida fariin ka timid madaxweyne trump fariintaasi waxay ahayd inay garab taagan yihiin dowlada turkiga maadaama ay ka wada tirsan yihiin gaashaan buurta nato waxaana halkaasi ka muuqanaysa mareykanka inuu ka faa-iideysanaya madmadowga yar ee soo kala dhexgalay ruushka iyo turkiga oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya laakiin ku kala aragtiyo duwan dagaalada ka soconaya dalalka libiya iyo syriya wakiilka gaarka ee maraykanka u qaabilsan arrimaha syriya ayaana la sheegin waqhtiga uu ku sugnaan doono magaalada ankaraee uu gaaray balse waxaa la helayaa macluumaad ku saabsan in maalinta berita ah oo saddex iyo tobanka februari uu duuli doono dalka jarmalka halkaasi oo wada hadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda jarmalka dhinaca kale madaxweyne erdogan isagoo ka hadlaya dagaalada xalab ka socda wuxa uu sheegay in ciidamada bashaar al asad ee dharbaaxo kulul ay gaarsiiyeen islamarkaana ay sii wadi doonaan inay ciqaabaan sida uu hadalka u dhigay ciidanka bashaar al asad ma jiro weli ilaa iminka wax isfahama oo dhex mara wafugda ka kala socotay dowladaha ruushka iyo turkiga oo muddan laba maalmood a wada hadala ay kaga socdaan magaalada ankara ruushka oo taageera dowladda bashaar al asad ayaa laga doonayaa inuu joojiyo taageerada ay siinayaan bashaar al asad maadaama turkiga uu doonayo dhanka xuduudda uu ammaankeeda aada u adkeeyo waa hagaag daawadayaal markaana aan eegna macluumaadyada kale ee ka hadhay barnaamijka safiirada dowladaha carabta ee ku sugan magaalada london ee dalka ingiriiska ayaa codsi waxay udireen dowlada ingiriiska taasi oo ku aadan in dowlada ingiriiska ay kasoo horjeesato heshiiska qarniga kaasi oo la sheegay inuu yahay mid gebiahaanba ka hor imaanayo xuquuqda ay leeyihiin shacabka falastiiniyiinta islamarkaana uu yahay mid si cad u jibinaya dastuurka iyo xeerarka u degsan qaramada midoobay waxaa kaloo ay dowladaha carabta ay sheegeen gaar ahaan safiirrada kaga sugan magaalada london in heshiiskaasi uu yahay mid jibinaya xeerarka caalamiga ah ee wadamada dunida udegsan arrintaani ayaa waxay timid kadib markii safiirada carabta ee ku sugan magaalada london ay tageen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaasi ingiriiska islamarkaana ay la kulmeen dominic rub isaga oo ay ka codsadeen in ay kulanka uu kaa qeybgalayo golaha maanka e qaramada midoobe uu ka cadeeyo go-aankooda islamarkaana uu kasoo horjeesto heshiiska qarniga farintan ayaa safiiradaha dowlada da carabta ee kusugan dalkaasi ingiriiska waxay sheegeen inay taamiida si cad a ugu cadeynayaan sida go-aankoodayah ay kaga soo horjeedaan heshiiskan sidaas islamidan golaha maankae qaramada midoobe ayaa kulankooda waxay ka codsadeen inay kasoo horjeestaan heshiiska qarniga dowlado badan oo carabta ayaa si weyn kaga soo horjeestay heshiiskan inkastoo ay jiraan dowlado oo cadeeya mowqifkooda oo ku aadan inay taageersan yihiin qaab walba oo nabad looga dhalin karayo falastiiniyiinta iyo israa'iil dhexdooda ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta dalka suudaan ayaa ogolaaday in dadka ay dooneysa maxkamadda dambiyada dagaalka ee i c c loo gacangeliyo go'aankaasi ayaa waxaa lagu gaaray kadib wadahadalo nabadeeda udhexeeya dowladda sudaan iyo mucaaradka gobolka daarfuur go'aankan ayaa dhabbaha u xaaraya in madaxweynihii hore ee dalkaasi cumar xasan albashiir loo dhiibo maxkamada heeg si uu wajaho eedeymaha loo haysto albashiir waxaa lagu eedeeyey xasuuq iyo dambiyo dagaal oo ka dhacay gobolka darfuur markii dagaalka uu halkaasiu ka qarxay labakun iyosadexdii halkaasoo ay kudhinteen in ka badan sadex boqoo kun oo qof cadaalad lama heli karo haddii aanan la dhayin dhaawacyada waxaa sidaasi yiri afhayeen u hadlay dowladda waxaan isku raacnay in qof kasta oo laga soo saaray waaran lagu soo xiraya isaga in la horgeeya maxkamadda i c c taasina si cad ayaan u sheegaya ayuu yiri maxamed maxamuud xasan calaataysh oo ah afhayeenka dowladda suudaan u hadlay arrintan waxay imaaneysaa iyada oo caalamka iyo maxkamadda heegba ay isha ka eeganayaan dhibaatada dadka falastiiniyiinta ay kala kulmayaan israa'eil dhibaatada ka taagan waddanka syriya dhibaatada ka taagan yemen iyo liibiya oo ay ka dambeeyaan dowlado kala duwan oo aanan jirin cid ilaa iminka maxkamadde xitaa ay ka soo saartay waaranka lagu soo xirayo cumar xasan albashiir waxaa xukunka laga tuuray bishii abriil ee sanadkii lasoo dhaafay wuxuu awooda kula wareegay kadib afgambi militari oo dhacay sanadki waxaana dalka uu maamulayay muddo soddon sana ah dacwad ogayaasha maxkamada heeg ayaa dalbaday in maxkamad uu horyimaado si lagu qaado dacwadaha eedaha la xiriira dilalka ka dhacay gobolka darfuur qaramada midoobe waxay sheegtay in labadhibic shan milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalkii darfuur albashiir waxaa diseembar tii tagtay lagu xukumay laba sana oo xabsi ah kadib markii masuq maasuq hel isaga iyo dowladiisa guud ahaana barnaamijka falanqeynta maanta waa naga intaa qeybtaan qeybta xigtay intaan ku kulmi doono nabadgelya waxaan filayaa inaad macluumaadyo kala duwan aada ku ogaateen barnaamijka maanta aragtidaada noogu reeb falanqeynaha iyo warbixinada cusub iyaan soo kordhinay iyo aragtidaada